kulankani oo maanta ka qabsomay xarunta hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka iyo madaxda hay'adda shaqaalaha dawladda iyo xubno khubaro caalami ah. Kulankani ayaa waxa muhiimadiisu ahayd madaxtirinta shaqaalaha dawladda Soomaaliland, waxana ugu horrin ba halkaasii hadalka jeediyay Sharmaake Axmed Maxamed Sharmaake Geele, waxana uu xusay in maanta uu soo gabagabowday dhammaan wixii looga baahnaa in loo sameeyo madaxtabashada shaqaalaha dawladda. Waxa xusid mudan in gudoomiye Sharmaake Geele madashani ugaga bishaareeyay dhalinyarada shaqadoonka ah ee kasoo qalin jabiyay jaamacadaha dalka inay talaabadan iyo albaabka u furi doonto oo ay heli doonaan fursado shaqo. Sida wada arkaysaan, qalabkii loogu talagalay in hawsha lagu fuliyo wuu inoo dhammaystiran yahay. Baabuurtii waa inoo taalla oo waa inoo diyaar. Maxaan ku dhahaa, qalabkii kale ee lagu sameynayay registration-ka isaguna waa inoo diyaar oo wuu inoo yimid. Marka hawsha maanta inoo halkan u fadhina waxa weeye waa hawshaas. Waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdi Aadan inuu inoo faahfaahiyo maxaan ku dhahaa maamulaha mashruuca ah inuu inoo faahfaahiyo hawshaas iyada. Waxaan ka yara warramo mashruucan waxa weeye tayeynta shaqaalaha, in la tayeeyo shaqaalaha dawladda Soomaaliland. Waxaa iska kaashaday dawladda Soomaaliland iyo World Bank-ka. Waxaana fulinayaa mashruuca inay fuliso ay tahay hay'adda shaqaalaha ee Soomaaliland. Mashruucan qaybo badan buu leeyahay, ilaa 4 waxyood oo waaweyn buu leeyahay. Waxda ugu weyn ee ugu muhiimsan wax ka soo qabanay waxa we can only improve on the good job that has been done elsewhere, and we are stopping at nothing to give the best to CSC in particular and the government of Somaliland in general. Mashruucan kulli wuxuu soo maray taariikh dheer iyo challenge badan. Kulli gudoomiyaha ka hadli doona hawsha howlahaasi. Anagu habi baan ku nahay inaan la shaqeyno oo weliba aan aqoon fiican u gudbino. Muddooyinka u dambeeyey saad la socoteen waxaynu seeska u sii dhigaynay tayeynta shaqaalaha dawladda, oo maxay siyaasada u baahan yihiin, maxaa dhibaatooyin ku ah muddooyinka ay shaqaynayeen. Muddo dheer baa waxaynu ka soo shaqaynaynay hadhow marka aynu tirna seen u tayeynaaday siyaasadii lagama maarmaanka u ahaa. Maanta waxaynu daah furaynaa tirintoodii. Tirinta maxaa meesha kaga baxaya? Saaka waxay noqon doontaa kanixinta caaglo walba, caajiska shaqaalaha dawladda ku jira, gufanaha iyo googoyska, dadka diideen ee qaranka u shaqeeyaan haddana dheeftiisa qaataan u diyaar garoobay. Bay hay'adda shaqaalaha dawladdu saaka wixii ka dambeeya ilaaminaysaa, gaadiidkiina waa inoo diyaar. Saddex, qalab fududeeya in dadkan la ururin karo ama la tayeyn karo qalabko ayuu haya wakayn horyaalla. Saaka waxaynu horyaalla waa qalabkii iyo gaadiidkii iyo shirkaddii iyo saraakiishii hay'adda shaqaalaha diyaar. Saaka waa furitaan, waa u bishaareyn iyo kanixinta ninkii ama gabadhii damacday inuu qarankan ugu shaqeeyay isagoon shaqadii loogu talagalay aan ummadda u qaban. Ilaahay fadligii waxaynu ku beegannahay xilli dawlad cusubna ay furantay oo laba kacleyn ay diyaar u tahay inay go'aamo waaweyn oo taariikhiya inay qaadatay diyaar u tahay. Muddo yaroo kooban oo 60 cisho ilaa 100 cisho inta u dhexaysa baa shaqaalaha dawladda lagu nadiifin doona, lagu heli doonaa tirada rasmiga ah ee mashaqeystaha qarankeena ku dhex jira. Waxaan u bishaareynayaa dhalinyaradii shaqadoonka hay'ada tirada badnayd in xaggana fursad wanaagsan oo badani ay ka soo bixi doonto cid walbo darajadeeda ciil iyo cabasho ka qabtay. Waxaan u bishaareynayaa. Waxaan soo gaarnay wejiga u dambeeyey ee gabagabada ahaa inaynu saxeixno heshiiskii ugu dambeeyey ee sheegayay hannaanka wada shaqeyneed ee shirkadda hay'adda shaqaalaha la shaqeynaysa muddada madax taabashada ay socoto, iyo sidoo kale qodobadayna xakamaynaya inta aynu shaqada ku jirno. Saaka ilaahay fadligii waxaynu saxeixnay wax yar maaha, waa quruxdii qaranka Soomaaliland dhammaystirkeedii. Nashaad Farxaan Cali, Star TV.